muqdisho handii aan dib ugu noqdo baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta waxa uu akhrinta koowaad uu mariyey xeer la aasaasay 1914 kaas oo ah ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha iyo sidoo kale habraacyadiisaba haajir cabdiqaadir nuur ayaa mar kale muqdisho nooga soo diray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiweli sheekh ibraahim mudey ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga lixaad kulankiisa saddexaad waxaana uu koorabka ku furmay 104 mudane ilaa 3 jande ayaa maanta la horkeena fadhiga baarlamaanka waxaana ka mid ahaa akhrinta koowaad ee axdiga ee ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha iyo habraacyadiisa akhrinta koowaad heshiiska ka mid noqoshada hay-adaha damaanada maalgashiga ee darafyada badan iyo akhrinta labaad hindi sharciyaadka isaatiiskada ama tirakoobka qaranka wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdulaahi goodax bare ayaa golaha ka hor akhriyey xeerka axdiga ee ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha iyo habraacyadiisa hanti dhaqameedkeenna markii dalkeenna burburay qaarkeed waxay tagtay wadamada dariska oo aan maantay ognahay cidda gacanta ku hays waxa kale oo hantideenna ay tagtay wadamada ay ka mid yihiin talyaaniga iyo ingiriiska oo qaarkood aan ognahay si nabada oo xafidaayo iyagoo raacaayo cahdigan inay noo xafideen ay hayaan waqtigii lays yiraahdo soomaaliya colaadeedu waa wax aan soo noqonaynin loo soo celin doono laakiin si xataa hantidaas laga kusoo celiyo waa inaan cahdiga ka mid nahay xildhibaanada ayaa xeerkan si aada ugu dooday sida muuqatayna oo ay ku kala aragti duwanaayeen kaniisadaha dalka ku yaalla waxaan u malaynaa sida hadda masaajidyada aad uga hadashay iyaguna xuquuq la mida sida cahdiga ku qoran ay leeyihiin in la ilaaliyo sida aad la socotana dastuurka federaalka qodobkiisa labaad wuxuu leeyahay diinta islaamka waa diinta dalka faqradiisa labaadna waxay leedahay diin aan ahayn diinta islaamka dalka laguma faafin karo tan saddexaadna waxay leedahay lama soo saari karo shuruuc ama qawaaniin aan waafaqsanayn maqaasida guud ee shareecada islaamka sharcigan ama ma garanaysaa hadda laga hadlayo waxaanan u arkaa inuu yahay mid wanaagsan oo waxtar naynoo leh meelaha laga dhaliilayo oo ah dhinaca maaragtay xagga diinta iyo xaggaasna kulleyna waxa weeyaan weligeen islaam bar ahayn waa soo jiray waddankeennana 80 sano ayaa gumaysigu uu haystay soomaaliya iyo ka badanba wax naga gaaloobayna maana helin kaniisadan ay ku yaallaan taadooyinka la saarayna wasiirka hadduu isaga saaray aniga kuma farxin walow aan jecelahay dhaqanka waxaas jecelahay sababta aan ugu farxinna ma aha cilmi aan leeyahay maaha siyaasiyan arinta iyo nabadgelyada maxaa inooga imaan kara ahayd marka wixii maskaxda ku soo dhaca xildhibaanadu inay gudbiyaan waa waajibkooda haajir cabdiqaadir rtn tv muqdisho